حرفيا كحسب معارض كاي وطني بخرت شام مع بطون وكهد لاي مناسبة اللي قصة ودوين اي سياسي اي بوان كتشار وقصة بيري حسب معارض كاي وطني اي كتشو وابر ريال جرين يحال مرينة كبحيي هذا المعنى تشرح ها قصة يري وسيرك وسارة دا ورمرين دا جديد كي قاديد كصومالي لانو وكل هاد لاي دل يرد الرير بورا ما يا وحكارت كرير بورا ما حرفيا بخرت وحاهد الذي سيكم دها وزيرك قاعدين وزيرك سوق كهرب لي أو دليل لي قبل كعوضة عقبات كستي يوم بدح كستو دور شد هرت على سدي لوجا قاعدها وحقيمة كوالي مسؤولية كوالي سارتها وحكومتها وسيرة نوايل كل شقيا سياسة مدحونا لكن إلى مدحوني هي أي هوس لقاعد مضاعيو يا مصابير ووحن ما كجلي نكا وزيرك وحكوت يرامي oo aflagaadeenay oo si qadafo falxun ula hadlay gobolka awdal dhalinyarada gobolka awdal xisbihan waxaanu aaminsanahay Soomaaliland oo qortahay tacabka ugu badan cidii Soomaaliland ismaheeda gelisay ee lagu soo aasaasay tiirasha nabadgelyada iyo horumarka iyo sharciyada dawladnimada Soomaaliland in magaalada Booramiyo gobolka awdal salaadinta gobolka awdal siyaasiyiintooda culimadooda haweenkooda iyo dhalinyaradooda Soomaaliland waxay kaga jiraa taariikhda dabaal dhaxada aflagaadii qadafna ma geeyaan fogaayn iyo ceebeyn ma geeyaan in Soomaaliland laga sheegto oo ninintu burcay imaaday ilaahdo waad kibiraysaana xaq ay leeyihiin maaha xurmo ay leeyihiinna maaha lagama xishoonin waxaan isleeyahay haddii dhalinyarada awdal uu la hadlay iyo haddii bulshada awdalba la hadlay wasiirku kuma dhaadana kumana foogana faraawulka geedka Soomaaliland qurxiya inay tahay aqoonta dhalinyarada gobolka awdal Soomaaliland cid uga laxay jecel badan salaadinta awdal siyaasiyiinta awdal iyo aqoonyahanka awdal ma jirto tabasho iyo cabasho iyo calaacal iyagu ma qabaan laakiin waxay leeyihiin wanaagga iyo horumarka Soomaaliland baan markasta caalamka u sideeyaa in la soo dhaweeyo oo wax lala eegun bayto mas-uuliyadana cidda madaxa ku qaadawa madaxweynaha iyo xisbiyada hawshaasina way dhamaatay doorashaduna way noo dhacaysaa marka waxaan insha Allah isleeyahay doorashaduna way dhacaysaa ninka wasiirka ay hadalka uu muumeelayn anagoo ku hadlayaa afka xisbiga dhalinyarada Soomaaliland ee sharafta leh ee ree awdal xaal baan ka siinayaa hadalka xanafta lahaa ee xurmadooda iyo xuquuqdooda muwaadinimo meel kaga dhacayay Soomaaliland nin hargeysa joogay nin burca joogay nin barbara jooga ree awdal dhalinyarada kama sheegan kale waxaanan isleeyahay waqtiga doorashada way gaadhay dhalinyarada awdal la waxaan leeyahay doorashaynu galaynaa calanka hore hormuud waxaan ugu ahaydeen Soomaaliland oo nabadgelyada iyo doorashada iyo wanaageeda ka shaqaynayseen maantana kaa bartan ka hadlayay iyo noociisu iyona wax kaleedu ku sugtay oo godka ha u gelin ee ka booda xaalna ka qaato ereyada aan meeldayga lahayn isaga waxa u taala saddex sano wasiir ahaaye 12 kilometer buu saddex sano wada sameeyey ceebka weyn miyadun garanaysa 12 kilometer ninka wasiir ahaaye madaxweynaha ugu yeelay inay 12 kilometer ma wadooyin baa loo diray mise waxaa lagu wadi garabka dhalinyarada kulmiyaadka dhalinyarada awdal u jawaab maxamed cabdillaahi guuleen maxamed baraar tv ga caalamiga ee gobolnimo burco